xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa munaasibad soo dhaweyn u qabtay xildhibaan maxamed cali xaaji axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada berbera oo ku soo biiray xisbiga talada dalka haye ee kulmiye. munaasibaddaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro, guddoomiyaha gobolka saaxil maayirka magaalada berbera, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada, salaadiyiin, boqorro, dhallinyaro iyo haweenka gobolka saaxil. ugu horeyn munaasibaddaasi hadallo ay ka soo jeediyeen siyaasiyiintaas iyo maamulka ka soo qayb galay waxay si ballaadhan u soo dhaweeyeen xildhibaankani. risaalad bismillaahi kariim ha ka sawadid markuu cabdishukur ha ka yidhaahdo in caldheerubi loogu wareejinayo insha allah. waa xildhibaanka sideedaad ama toddobaad ee uga codka badan leh golaha deegaanka, toddobadna way ka cod badan yihiin, afar iyo tobanna isagaa ka cod badnaa. markhaati ka ahay oo qirayaa inuu yahay nin karti leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh, qof intiisa ka weyn inuu yahay baan qiraya. markii ay burbureen ururadii ay ka soo baxeen, maxamed meel kale umuu dhaqaaqin, halka loo socdana wuu garanayay, horena kulmiye waxba uusii gasaday ee shaqadiisa berri bilaabi maayo. inaan caawa mar labaad ka soo qayb galo inankii aan artiga u ahaa isagoo xafladiisii kulmiyenimo halkan loogu qabtay ayaa aad iyo aad farxad iigu ah. waxaa qiimaha maxamed cali sheegayaa xafladda inta tan leeg ee qiimahan iyo qaayahan leh ee aynu u qabannay. xaaji axmed xildhibaanku wuxuu ka shaqaynayay ragga kulmiye dhisayay ee beesha aanu labadayduba ka soo jeedno ku hogaaminayay xisbiga kulmiye inay taageeraan buu ka mid ahaa. had iskale caawa inuu muxuu ahaa ku biiro xisbiga kulmiye ilaahay baa qadaray marka hore. marka labaad isaga ayaa si wanaagsan u doortay. marka saddexaadna annaguna waanu u dooray. riin u dirayaa nin xagga burcaasinka ka qaylinayo reer budleana oo ahaa wadani baa guulaysanaysa been baa sheegtaan kuleelay reer somalilan ba ma tihid. ninka waa magac dhalaya barliix baa la yidhahdaa, luuqadda reer somalilan ba ma laha. waxaan filayaa de jamhuuriyadduba waa kulmiye. annaga bari kambaynkii uu ka dhammaaday weli waa la dabaaldegayo, cid lagu soo dhaweynayaana ma jirtay. annaga soo dhaweyntiina way dhaga dhammaatay, codkiiun baanu sugaynaa, lagu gurayay, waana nagu raagtayba, waa nagu raagtay, waqtigu waa nagu dheeraaday. xildhibaan maxamed cali xaaji axmed oo isaguna munaasibaddaasi hadalle ka soo jeediyo waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo diyaarintii munaasibaddani. aad heerkayga u baahan tihiin haysta aan ku abtirsadaa waa dhallinyaro. kolka keliya aan leeyahayna waa dhallinyarada gobolka saaxil, markaasa cidda aan ka dhashayna ay ka mid tahay gobolka saaxil. dhallinyarada gobolka saaxil waxaan xasuusinayaa anigu waxaan ahay xubinta aada doorateen ee aada golayaasha qarankan dhex geyseen. marka ay ugu taageertaan xisbiga kulmiye weer kastoo aad leedihiin iyo baahi kasta iyo tabasho kastoo aad qabtaan waan gaadhsiin karayaayo waxaan kula xisaabtamayaa codkaas. wuxuu caddeeyey oo uu xildhibaanku caddeeyey in suldaankiisii iyo caaqilkiisii iyo xildhibaanadiisii iyo reerkii hadday yihiin dhalinyari, hadday yihiin haween iyo hadday yihiin hooyooyinba, inay dhammaantood diyaar u yihiin inay iska rab taagaan codkana ku mideeyaan xisbiga kulmiye. soo sidaa ma aha. saaxil waxay dheer yihiin gobollada kale, xildhibaanada golaha deegaankay dheer yihiin oo kala dhicin, hadday tahay maxamed cali, hadday tahay cabdishakuur, hadday tahay cabdirashiid oo halkaa ka soo jeeda, aad iyo aad baan xildhibaanada golaha deegaanka ee berbera ugu mahadcelinayaa.